wax badan oo wareegay sharciga oo noo keenay ama aan ula tashta axsaabta sharci aan ahayn ay xukuumadda noo keentay. Waxaan rabaa macnaha inaan ka jawaabo wararka dadka qaar ee aaminsan yihiin oo ah xukuumadda inay noo keentay sharci ee nagala tashata axsaabta haddii aan nahay. Wax badanay ka soo bedeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinayay hana la dhaafsiyaan la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaad rabtiina inuu sax ahayn waa ujeednaay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego sharcigana loo keenay ma ahayn sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan. Haddana waana loo keenay guddigaana loo saaray, guddiga sharafta leh, juhdi badan ay bixiyeen, wax badan ay bixiyeen, asaga naftiisa perfect ma ahan sharciga hadda la keenay sidii la rabayna ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa inaan doorasho gaarno. Haddaata markaan hadlayo waxaan ka hadlaynay inaan qabanno wax aan biri aan dhihi karno waxbaan waddankan usoo qabannay. Waxaan rabnaa sharcigan isaga naftiisa wixii oo daldaloon naga muuqda inaan tilmaanno oon sheegno ama aan qeexno waxyaabaha qeexitaanka u baahan si uu u noqdo sharci loo aalo oo ummadda ay maaragtay waxay rabto biri nala kaga sheekeeyo. Marka raalli ahaado waxaan rabaa inaan galo sharciyadan waxa muddadan soo gaarsiinayeen waa ogtihiin walaalayaal. Nin walba oo mas-uul ahoo meel jooga wuxuu rabaa sharciga inuu shaatigiisa ku tolo. Hadda maamul goboleedyada saaxiibadeen ma rabaan doorashadii waxaan ka hadlayna qaarkood waxay rabaa sistemka hore in loo noqdo. Maxaa dhacay waxa u muuqdo 2016 sida loo boogaayay kuraasta qaar u muuqata qaarkood. Marka way dhibaysaa doorasho cawtoosa in la galo. Mas-uuliyiinta xukuumadda nafteeda waxay rabaan miday shaatigooda ayaga tashteen inay suubiyaan. Annaga nafteenna waxaan rabnaa inaan ku dhaganaano 4.5 ama qaabka annaga aan soo aragnay. Waxaan isleenaa kuraastiina aamingeliyey maaragtay. Waxaan rabaa in waxaasoo dhan aan ka soo tagno sharciga aan uga shaqayno qaab ah maxaa nala saxan oo laga saxi karaa, maxaa khaldan oo ka saari karnaa. Taas marka ama hanoo khidmayso ama inoo khidmaynin. Raalli ahaado waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalaheen guddiga markay warbixinta na siinayeen oo cabdullaahi uu akhrinayay wuxuu noo sheegay inuu meelo badan uu soo maray, gobollada uu soo maray, meelo badan uu soo maray. Wuxuu tilmaamay in dhinacyada kala duwan ay la kulmeen oo dhan ay walwal ka muujiyeen nidaamka doorasho ee ku dhisan ergooyinka ee lagu soo doortay doorashada 2016. Waxaa kaloo aad ogtihiin in la dalbay in maaragtay doorasho cod iyo xuquuf in la gaaro. Marka sharcigan haddaan fiirno mabaadi ay noo soo qoreen asaasi ah oo xx ay ku magacaabeen oo tilmaamaya in qof iyo cod qof walba xorriyad u helo, qof aan la qof walba codkiisa lagu tilmaamo, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo oo aan fiirino mabaadi'daas ay walaalaheen noo soo qoreen iyo sharciga xaggeena iska helaynin, meelaha isleena iskama heli karaan inaan bedelno. Maaha in sharciga aan leeyahay inta la bedelo sharciga hore hala keeno ama sharci kale hala keeno, asaga aan ku kor shaqayno, laakiin meelaha isleena hala taabto. Masalan qodobka 11-aad sistemka doorashada muxuu noqona majoritoriankan aan la tilmaamay ama qofkii oo hormaro in codka uu noqdo nidaamkii kale oo ahaa maarata barbooshi kale waa laga tegay. Waxaan rabaa inaan la weydiiyo maxaa loola jeedaa, ma qofa xisbiga loola jeedaa kursiga mase qabiila iska leh ma caddo guddiga. Waxaan rabnaa inay qodobkaas ay muujiyaan specifically ay dhahaan saas iyo saas waa ay dhahaan si oo biri uusan mugdi u gelin. Waxaan rabnaa deegaan doorashay tilmaameen in loo celinayo kuraasta. Maxaa lagu jeedaynaa deegaan doorashada? Yaa joogo codaynaayo? Ma ayi qofaa codaynaya deegaanka joogo mase kuraasta qabiil waayo qabiilkii bisaa codaynaya si tii aan hadda soo aragnay iyada nafteeda ma cadda. Qofka kursigiisa xaggee u tagaa? Ninkii laba gobol qabiilka degan kursigiisa xaggee la geynaa? Deegaan doorashaha la geyaa? Keen la geynaa? Shabeellaha dhex maa lay geynaa? Shabeellaha hoose maa lay geynaa? Galguduud maa lay geynaa? Meeloo dhan waa degnaa, ma cadda waxaasoo dhan. Dadka soomaalida qaxootiga oo IDB-da oo manila bar gaaray cod ma leeyihiin? Se ku codeynaya iyo u codeynaya kusigay u codeynayaan ma qabiila ku codeynayaan ma nooc kale u codeynayaan? Qabaailka hadda aan kuraas ku haysan baarlamaanka, jifooyinka hadda ku haysanin, xaggee la geynaa? Yaa siinaya kuraastooda? Mase weli sidooday u amanahayaan oo sida dadka hore u amanaayeen? waxaan rabaa inaan iswaafajino doorashada qof iyo cod, xisbi iyo qabaailka, in la iswaafajiyo sistemka. waxaad moodaa inuu qoorta waxyaabo badan oo isku gelinaya ay mafham ugu yihiin oo aysan kala caddeyn.
waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob waxaa jirta kootada laga hadlay oo guddoomiye jawaarin hadda uu tilmaamay xisbiga inuu 4.5 keeni waayo muu kaga baxa saaxada axsaabta masaasuu ku baaba'a sharci axsaabaan soo baasgareenay baarlamaanka hore oo ogtihiin shuruudo siinayay sharciga xisbiga waxaa layidhi 10,000 oo qof soo coday soo rejistar garay 9 gobol ka soo rejistar garay ugu yaraan xisbigao inta suubiyey haddii oo 4.5 heli waayo khaadka muu ka baxaa saaxadda muu ka baxaa sharcigaasi in sharci xisbi baabo iyo inuu xisbi jiro sharci loo diray miya amase doorasho keliya loo diray qodobkaas naftiisa waxay u baahan tahay in la fiiriyo faqrada kale oo rabay inaan ka hadlo waxay tahay qodobka 14aad faqradiisa labaad aan soo baxsada raalli ahaado faqradiisa labaad wuxuu sheegaa maalinta doorashada waxaa ku dhawaaqayo markuu guddiga madax bannaan uu la tashto axsaabta iyo qayb walba inuu wargelinayo waqtiga doorashada la qabanayo in madaxweynaha loo gudbinayo dikreeto uu ku soo saxiixayo madaxweynaha madaxweynaha hadduu diido ka waran dikreeto ku saxiixi ma hadduu dhaho doorasho ma la qabana maxaa madaxweynuhu uga shaqo ah in doorasho la qabto inaan la qabtin guddiga u ban macnaha qodobkaas naftiisa wuxuu u baahan yahay in wax laga saxo u baahan yahay waxaa kaloo meeshaan ku qoran taariikhda doorasho la qaban karo 180 beri ayaa la sheegay 180 beri kadib haddii la yidhaahdo lama qaban karo maxaa la suubinaa ma laska sii joogaa madaxweynaha ma iska sii joogaa baarlamaanku iska sii joogaa maxaa la suubinaa lama qaba qodobkaas wuxuu u baahan yahay in lasoo hormariyo markay ugu yartaa ama 9 bil la gaarsiiyo ama 8 bil la keeno lasoo hormariyo u baahan yahay haddii haddee guddoomiyaheena jawaari hadda wuxuu tilmaamayay baarlamaanka 9aad inaan qodob bedelna 64 oo aan wax ku bedelna aniga hadda ma xasuusto annaga uun madalna loo gudbiya ogaay waagaas ma xasuusto inaan meeshas aan gudbinay qodobka dastuur ku qoran oo 64aad baarlamaanka wuxuu siinaa 4 sano inuu muddaxileedkiisa yahay annagan iskuma kordhin karno qof noo kordhin karta lama jirto waddanka firaaq muu gala hadda ha laga shaqeeyo inuuna firaaq gelin haddii sharcigaana siduu yahay u baasgareenno oon ujeedno ama aan aragno inuuna shaqayn karin waa in hadda dadka siyaasadda mas-uuliyiintu ah hadday maamul goboleed yihiin haddii ay xukuumad tahay haddii ay baarlamaan tahay haddii ay axsaab ay tahay in inta la isku yimaado oo laga tashto oo la yidhaahdo sharcigaani tookadaani ma horgeli karno laakiin waxaan rabnaa wax in lagu heshiiyo soomaaliya ku heshiiso ilaa wax hadda lagu joogaba oo hadda laysku haysto walaalaheenna 4.5 ay ku diidayeen qaabay weli 4.5 ay leeyihin waa inaan haysanaa waxay tahay waa wax lagu soo heshiiyey ee mehe wax oo xal oo maarata xaq ah haddana in wax lagu heshiiyaa u baahan nahay oo arrintaas lagu gaaro haddii ilaahay yara waana mahadsantihiin guddoomiye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh